يدو دلك هاد وكتير مرحلة سياسية وعرق سيدا مران كدستوركا وعي دولة فدرال كصوماليا لاشاك دستوركي لغو هشيي سيدو كلانا لغو مرنسي يهي نوع الدورة شدا اي ودنكو آديو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وار صحافة ديد قروا بنتلان صوماليا ما انتو اي تاريخ دتهاي افري تبنك بيش مي لبدا كوني افري لباتنكا وحامدك صحفيين تبنتلان اصور دمالي كلو محرير ويسوقي مادين قيبها كلا دوان الصحفيين تورباهين تمدح بنان لوجنا أرنسني مسير كشقر ورباهين تمدح بنان حرية هذا الك يبطق الصحفيين تصوماليات كل مدرس أو كسعودي مجال الجرة وعاصمة بنتلان كل مدرس وحال سجح ورسني حالست كصفالة وحال جوش شجع جلها ورباهين تصوماليات ويجوزارة ورفافين تدولة فدرال كصومالية سيسكيد أصمي ستي سلوا عبرية ورباهين تحرتها kulamada midowga saxafiyinta Puntland waxaa lagu ayiday baaqyada kala duwan ee ka soo baxay madaxda xarumaha warbaahinta madaxa banaann iyo difaaciyaasha saxafiyinta iyo ururada bulshada rayidka kulamadaas xiriirka hadaba waxaa ka soo baxay qodobada soo socda koow midowga saxafiyinta Puntland waxay xoojinayaan baaqyada madaxa banaann warbaahinta madaxa banaann oo xorta ah difaaciyaasha xurriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golaha ay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya u sameysatay inay ku cabsi geliso kuna cabriso warfariyeenada xorta ah waxayna madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha gudoonka labada gole madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqaysaa inay soo farageliyaan arintani midowga saxafiyinta Puntland waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa banaann ururada u dooda warbaahinta iyo saxafiyinta inay isugu yimaadaan kulamo degdeg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday kaas oo hadii aan si degdeg ah wax looga qabin sababi kara saxaafadda xorta ah albaabada loo laabo dadweynahana ay heli waayaan xog madax banaann iyadoo dalka hadda uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag sida muranka dastuurka oo ay dawladda federaalka Soomaaliya laashay dastuurkii lagu heshiiyay sidoo kalena lagu muransan yahay nooca doorashada ee waddanku aadayo taasina ay sababi karto dagaalo sokeeya iyo inay burburto dawladdii Soomaaliyeed oo muddadii 30 sano ahayd la soo dhisayay haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xorta ah ee dastuuriga ah ahna qayb aasaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha midowga saxafiyinta Puntland waxay dhammaan saxafiyinta iyo daneeyayaasha warbaahinta ugu yeerayaan in la sameeyo golaha warbaahinta madaxa banaann oo loo dhan yahay xaqna ah laguna casuumo dhammaan dadka ay qusayso ugu dambeyn waxaa hay'adaha dawladda kuwa dawlad goboleedyada iyo ururada saxafiyinta iyo kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinina in golaha ay dhistay wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta wakiilna aysan ka ahayn kana noqon karin saxaafadda madaxa banaann wabillahi tawfiiq raxmaan raxiim waxaan halkan caawa isugu nimid inaan ku taageerno baaqyadii kala duwanaa ee ka soo baxay ururada saxaafadda madaxda warbaahinta madaxa banaann iyo sidoo kale difaaciyaasha saxaafadda ama wariyaasha kaasoo ku aadanaa gudigii sare ee warbaahinta Soomaaliya oo ay si iskeed u magacowday wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayna ahay sida sharciga ah gudigaas uu ka koobnaa 9 xubnood oo ka kala imaanayay dawladda warbaahinta madaxa banaann iyo ururada bulshada rayidka ah waxaan halkan mar kowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku cadeynaynaa mowqifkeena ku aadan inaan ka soo horjeedno gudigaas ay si iskeed wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ugu dhawaaqday kaasoo ka baxsan sida sharciga ah gudigaas in loo soo dhiso ama baal marsan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan warbaahinta madaxa banaann ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururada ka shaqeeya iyo kuwa Puntland in ay si isku mid ah uga soo horjeestaan gudiga sida sharciga darada lagu dhisay ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya saxaafadda anshaxa saxaafadda ama mabaadi'da saxaafadda waxaa ka mid ah in saxaafaddu waxay u istaagtay inay bulshada u soo gudbiso warar xaqiiqada ku saleysan oo madax banaann taasi waxay cadeynaysaa gudiga sare ee madaxa banaann gudiga sare ee warbaahinta ee madaxa banaann haddii sifada sharciga ah loo mari waayo waxa halka ka imaanaysaa in warbaahintu ay meesha ka baxday in warar xaqiiqo ay soo tabiso ama madax banaannida warbaahinta ama wariyaasha waxaan mar kowaad iyo mar labaad halkan ka cadeynaynaa mowqifkeena ku aadan in ay mideysan yihiin dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed madaxda warbaahinta iyo dhammaan difaaciyaasha xuquuqda saxafiyiinta baaqa ku aadan ee ay kaga soo horjeedaan gudiga sare ee warbaahinta Soomaaliya
oo ay magacowday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kaas oo ay u marin sifo sharciya بسم الله الرحمن الرحيم waxaan si adkaynayna warka warmuteedka kasoo baxay midowga saxafiinta Puntland taas oo lagu taageeray oo looga soo horjeeday gudiga warbaahinta oo ay dawladda federaalka gaar ahaan wasaaradda rufaafinta ay iskeed u soo magacowday iyadoo loo maray sifo sharci ah aan ahayn oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka sidoo kale xeerka warbaahinta iyadoo noognahay in warbaahinta madaxa bannaan ay tahay isha kaliya dadweynuhu ay ka helaan xogta rasmiga ah xaqiiqada ah taas oo sidoo riyaashii iga horreeyay sheegeen ay lumi doonto ama meesha ay ka bixi doonto haddii aan la helin guddi dhexdhexaad ah oo ay warbaahinta ku jirto bulshada rayidka ku jirto dawladdu ay qayb ka tahay taas waxaa looga cararaya dawladda federaalka uga cararaysa waxa weeye in ay dalka geliso xaalad sii cakiran iyadoo aan ognahay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ee haatan ay cakiran tahay oo maamul goboleedyadu aan ognahay shirki maanta dawladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland ay ka maqan tahay oo doorkii Puntland uu ka maqan yahay haddana in saxaafaddii ay dawladda federaalka soo farageliso oo ay shaqadii madaxa bannaaneed ee saxaafaddii ay qabsan lahayd oo ay iftiimin lahayd xaqiiqada iyo bulshada usoo gudbin lahayd in dawladda u soo marto dhinaca kale iyadoo oo guddi aan xaq ahayn cadaaladna ahayn saxaafaddan raalli ka ahayn oo kor looga keeno taasi ma aha mid noo cuntameysa waxaan ugu baaqaynaa bulshada rayidka hay-adaha caalamiga gaar ahaan baarlamaanka federaalka soomaaliya in arrintan ay soo fargeliyaan oo ay ka hadlaan annagu guddigaas nama matalaan haddaanahay warbaahinta madaxa bannaan namana quseeyo waxaan cod dheer ugu baaqaynaa shacabka soomaaliyeed iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka soomaaliya in uusan guddigaas ahayn guddi madax bannaan cadaalad ah oo warbaahintuna ay ku qanacsan tahay wabillaahi towfiiq internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah